شركه جرايد وحن مانتا اوغو تالا غلاي انان كو عاديه اما كو شاعيو انان اهي اما اوترتاميو قدوميها ميدوغا افريكا او دورشادان لقبان دونشان يلا باتنكا بيشا سوسو بيشا فبرايو سنتك سوسو ده ومهم إنان إذن لغو داغو سيدا أي أطهي لغاما مارمان إناي سوماليا تيك ستو ميلاح عينكا سوكالي وابوسيشن آد إيا آد قوان فعل دونا أمد سوماليا إيا دالك سوماليا إيا أفريكا قفكا قبانا إيا هدو أغو هاقر بحو oo howlaha dhex yaala oo sida loo doonayo wax uga qabto Soomaaliya waa dal muddo dheer dhibaato ku soo jirtay waa dal indhaha aad loogu wada hayo waa dal 30 sanadood aan arag xasilooni iyo nabad una baahan meelaha soo kale inay gaadho si ay wax badan uga qaban karto Soomaaliya weligeed position ka ma hiigsanin marba isku dayay 70-nadii hore ee markaana laguma guuleysanin koob iyo 6 sano ama 26 sano iyadoo asaaska ka ah Soomaaliya fursad ma helin 20-kii sanadood ee u dambeeyay waxa ka madax ahaa Central Africa South Africa West Africa laakiin Soomaaliya marna ma qabannin xilkani waxa weeye xil sida afrika ku heshiisay ah wareegto oo regionada shanta region ee afrika marba mid qabto markan soo waxa la bariga leh barigana hadda waxa ka sharaxan inaga iyo kenya inta cadaysay wax soo bixi doona lama oga laakiin fursada aan leenahay aad bay u sareysa hadii aan dadaalkeeda galno shanta 14ka dal ee bariga afrika ku yaala runahanti waxaad moodaa Soomaaliya in il naxariisa lagu wada eegayo hadda meelo yar yar markaad ka tagto hadii Soomaaliya kursiga ku guuleysato kursigu ma aha fowsay Yuusuf Xaaji Aadan kursiga waxaa ku qoran Soomaaliya hadii aanu ku guuleysano kursigaas waxay noqonaysaa wax badan oo qabsoomi la'aa inay qabsoomaan Soomaaliya u qabsoomaan Afrikana u qabsoomaan runtii sababtoo ah innagu waxaynu nahay dowlad yar dowlad dad furfurcoonay maaragtay ay ka soo jeedaan dad badan baa aamin inagu qabi kara Afrika badan baa haddaba u heelan inay wax inala qabato oo u diyaarsan marka Soomaaliya u taala iyo Soomaaliday u taala kursiga sidii la isu garab taagi lahaa sidii wax loogu qaban lahaa sidii kampeenka iyo ololaha loo wada gali lahaa waxa aan qabaa labiya shan iyo konton dowladood ee Afrika xubnaha ka ah iyo 27-tanka kale ee dhageystayaasha ama observers-ka ah xiriidadeenu inay aad u fiicnaanay doonaan haddaynu halka madax ka noqono waa chaanis haweenkana aad loogu heelan yahay inta badanba la yidhaahdo markuu nin qabto waa inay gabadhi ka dambaysaa gabadh kale tartamaysaana ma jirto hadda waxaan rajaynayaa ololaha in Soomaaliya oo dhammi ay ka qayb qaadato si Soomaaliya meel u gaadho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah